وسارد عافيمات كا بوتلانا وحي مقالا دا قروة كودا فورتي مشروع لغوهر مرينة يو عافيمات كا قبل كنوغال او اي كوبي حدو انتو لعقاري سا إلا لبا مليان او دولار هذا بقران كاسي وحاكي غيب غالي وريهينا محمد سعيد يوسف واربحنتو نوغا صودري مناسبادا لغو دهفوري برنامج كان كور لغو قاضي يهير كا عافيمات كا قبل كنوغال او لغو قبتي حدون تا وسارد عافيمات كا قروة وحاكي غيب غالي مسولين تا وسارد عافيمات كا حل بانا كا ترسان بارلمان كا بنتلان حبنا كا سعودي هايدا عالمي يهو وسارد قعان كا سينا يهير غالين تا برنامج كان قدومي ياشد دقموين كا قبل كنوغال يشغالها عافيمات كا اغاسي ماها قودة وسارد عافيمات كا بنتلان دكتور عبد الرساق حرس حسن هيا كور رمى يا مهمة دا برنامج كان اللي يهي قبل كنوغال يدقالها كوب حيا لبدا سنو اوسو ana iyo ee barnaamijkani sida magacisa u jeeda waxa la yiraahdo adeega asaasiga ee dhameystiran taasoo macnaheedu yahay in adeeg caafimaad oo dhameystiran gobolka laga hirgeliyo ana targetku waxa weeye in bulshada gobolkaas la gaaro way horta jeedada weyn laga leeyahay taas oo sida u jeedeen la sameeyay waxa la adeegyada la sameeyay caafimaadka talaalka kor loo qaadayo si loola dagaalamo cudurrada faafa oo talaalku uu waxyeeleeyo oo waxyaalaha talaalka loo hortagi karo si adeeg ay u hesho hooyadii iyo xilliga dumarka dhaqmada ku jira adeeg caafimaad u helaan si hoos loogu dhigo dhimashada iyo hooyadii xilliga uurka leh ku jira waa barnaamij aad iyo aad qaali u ah waxa la siyaadinayaa adeega caafimaadka waxa la siyaadinayaa shaqaalihii waxaa la siyaadinayaa sablayidii ee daawooyinka la heli jiray waxaa la xoojinayaa infrastructure-ka ama maxaa dhismayaasha waxaa la xoojinayaa waxaan ku bixi doonaa 2 million bal rabaa in la gaarsiiyo 5 degmo hodan mira ismaaciil oo ka tirsan hay'adda UNICEF oo ka mid ah hay'adaha dhaqaalaha ku bixinaya hirgelinta barnaamijkan ayaa bulshada ku boorisay inay ka faa'iideystaan isla markaasna loo baahan yahay inay ilaashadaan waxa loo qabanayo barnaamijkan runtii waa barnaamij u baahan aqli iyo xudud waxa weyn wuxuu u baahan yahay barnaamijkani lahaansho ay leedahay bulshada oo ah dareen aniga waxaan iskana sababtoo ah la og yahay waxa public ah oo dadka ka dhexeeya hadii jirin iska dhigan laakiin bulshadu waa inay oqoonsato inay barnaamijkan leeyihiin ahaatana meesha uu ka fulayo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyasha degmooyinka oo madasha ka hadlay ayaa ka marakacay in barnaamijkan uu yahay tilaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horumarinta caafimaadka wasiirka caafimaadka Puntland Cali Cabdullaahi Warsame oo ugu dambeyn goobta hadal ka jeediyay ayaa dhankiisa barnaamijkan lagu horumarinayo caafimaadka gobolka Nugaal ku tilmaamay mid muhiim ah oo bulshada ku booriyay inay ku faraadeeyaan gobolku wuxuu nasiib u helay mid ka mid ah mashruucyada ugu qiimaha badan leh مساريد عافماتك ولقى شيء كي سامين تقول كل يهاي هي أما وكل يعلن دوانا عافماتك موادمين تبنت لنا هم بليه من لين هاي جدهان رير نقال وحان رتشين يا مشروع عاس انتي مدعى بهل في كل وجه رئيس دي لوسا حسن لها ما انتنا الهي مهديس كعنتنا سوق لي كان فولي دورة دمان قبل كا محمد سعيد يوسف سومالي تشانل قرو